taliska ugu sarreeya ciidanka deegaanka s c khaatuma ayaa gaashaanka ku dhiftay qoraal uu bartiisa facebooka ku soo daabacay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk soomaaliya kaasoo ahaa in hub loo wada s c lagu qabtay dekedda weyn ee magaalada muqdisho xildhibaan dayax cumar oo ka tirsan golaha shacabka soomaaliya ayaa sheegay in hubkii iyo sanaddii ciidan ee lagu qabtay dekedda muqdisho loo waday s s c hubkaasina la fasaxo taasoo dood weyn ka dhex dhalisay baraha bulshada waxyar kadib taliska ciidanka s s c ayaa ka jawaabay eedayntaasi waxaana uu talisku sheegay inuusan jirin hub loo waday s s c oo lagu qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya taliye cabdi madoobe ayaa sheegay in hub aysan weligood kala soo degin magaalada muqdisho haddii ay hub u baahan yihiinna ay kala soo degi karaan garacad ama boosaaso oo ka tirsan buntland waxaa kaleo uu tilmaamay in wararkaa lagu baahiyey bugaga baraha bulshada ay yihiin kuwa loogu talagalay in lagu marin habaabiyo bulshada soomaaliyeed sidoo kale waxa uu ku eedeeyay shaqhsiyaadka baahiyey wararkaasi inay ka leeyihiin dana gaar ah oo siyaasadeed sidau hadalka u dhigay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa howlgallo culus oo ay sameeyeen ciidamada hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa waxay kusoo qabteen hub iyo saanad ciidan oo laga soo dejiyey dekadda weyn iyo garoonka diyaaradahaadan caddeee magaalada muqdisho waxaana dowladda federaalk ee shaaca ka qaaday in loo waday al-shabaab oo haatan dagaal adag kula jirtay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaankao loo yaqaano macwisleyda oo guluf dagaal haatan ka wada koonfurta iyo bartamaha soomaaliya shirkadda hurmuud telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimii dhimis ballaaran xirmooyinka internet-ka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga anfac balaas xirmada cusub ee labaatan iyo shanta senty waxaa laga dhigay afar boqol oo m b iyo toban daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada pointy five kana laga dhigay sideed boqol iyo konton m b iyo soddon daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay laba g b oo internet data ah boqol daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed laba doolar waxaad ku heli kartaa shan g b oo data ah laba boqol oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo boqol fariin qoraaleed shan dollar waxaad ku heli kartaa labaiyo toban g b shan boqoloo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo boqol iyo konton fariin qoraaleed toban doolar waxaad ku heli kartaa labaatan iyo sideed g b oo internet data ah kun daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah laba daqiiqo oo dibada ah iyo oqo oo farrin qoraaleed a ugu shubo e v c balaaskaaga xidig toddoba labaatan iyo afar xidig nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka xidig boqollabaataniyo lix afar gees kadibna raac tilmaamaha